tartankii cayaaraha tiimamka qolyaha maqalka ka naafada. Maata ciyaarima jirto, shalay tole ciyaarima jirta oo qadada midaasaan u cunin. Maata iska raaxaysta, iska qadeeya, si fiican u qadeeya, habi. Wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed ayaa qada sharaf u sameeyay dhalinyarada isboortiga ee maqalka naafada ka ah ee gobollada Soomaaliland ee maalmihii la soo dhaafay uu koobku uga socday caasimadda Soomaaliland ee Hargeysa. Waxaana halkaasi kelmada ka jeediyay wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Soomaaliland mudane Maxamed Kaahin Axmed iyo wasiirka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha Soomaaliland Cabdirashiid Ducaale Qambi. Waxaana ka mid ah hadalladoodii wasiirka ciyaaraha, mas-uuliyiinta wasaaradda cayaaraha, tiimamkan gobollada iskaga yimi ee xilligii ugu horreysay qabanaya tartankii cayaaraha tiimamka qolyaha maqalka ka naafada. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Marka ugu horreysa waan idin salaamayaa marnabaadka waydinkaas tiimamka cayaaraha samaynaya, waydinka waxbarashada samaynaya, nolosha qofka aan dadaalaynin ama ha dhega qabo ama ha indhala aado ama ha indha qabo kaasaa naafa ah. Laydinkuma odhan karo idinka dad naafaa baati. Dawladdu way idinla shaqaynaysaa, way idinla dadaalaysaa. Wasiirka iyo mas-uuliyiinta wasaaradda cayaarahana waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa dadaalkan ay wadaan ee hawlihiina ku saabsan imika afarta gobol cayaartooda la isaga yimi. Aad iyo aad baa ugu mahadsan tihiin. Waxaan rajaynaynaa inaad bulshada Soomaaliland dadaal iyo waxgarad iyo horumar aydu ku soo kordhisaan. Waana la idinla shaqaynayaa, dowladduna way idinla shaqaynaysaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin. Annaguna mar walba aanu idin barbar taagannahay. Aad iyo aad baan idin hambalyeynaynaa. Aad iyo aad baan Ilaahay idinka rajaynaynaa inay hawshiinnu idin fududaato, inaad wax badan aad qabataan. Oo maxaan ku dhahday qaranka idinkaba faa'iido idin leh. Wasiir adigii wasaaraduna aad iyo aad baa u mahadsan. Marka ugu horreysa waxaan salaamayaa ciyaartooyiga dhalinyarada dhinaca maqalka ee gobollada halkan fadhiya, kuwaasoo aanu ballan qaadnay inaanu wax kasta oo aanu la qaban karo guud ahaan sanad walba, bil walba iyo maalin walba la qabanno. Waxaan u soo kacay halkan inaan uga mahadnaqo wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Maxamed Kaahin Axmed oo aanu si bogaadin weyna ugu mahadnaqayo maxaa la odhan jiray arrima sharafeedan ama qadadan uu u sameeyey wasaarad ahaan iyo shaqsi ahaanba gobollada cayaaraya halkan kubadda naafada dhegaha. Yaan uga mahadnaqayaa si weyn anigoo ku hadlaya afka wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaraha ayaan uga mahadnaqayaa Maxamed Kaahin Axmed wasaaraddiisa, shaqaalihiisa iyo isagaba. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xamse Cawke, Horyaal TV, Hargeysa.